بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن توعن أو ناكسن رجيستي القضبة دا ورارك إذن كوغاهن أو حكام إذا قدقا قران إذا رشوين كي حدودها دلكا أو شيغين يسوه فن أماريين دور شدي كعليسكا هايدي كرد عديد ديغان بارلمانيتك كيانبا اسمامولك كيانبو بدحينا مامولك قل مدوغ أو كل مكوضة ديغان نوال شباب لغحريي ee taliska ciidanka dhulka Soomaaliya oo faafahin ka bixiyay hawlgalladii ugu dambeeyay ee shalay ay ku fuliyeen deegaanka gobolka Midub ka tirsan. Subax wanaagsan dhageystayaal, intaas ayaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. wa subaxnimada jimcaha taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 23ka bisha 7aad ee July sanadkuna waa 2022. qodobadaasi aan maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka xuduudaha dalka IEBC ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo jeediyay ah in uusan si cadaalad ah u maareynin doorashadii ku celiska ahayd ee deegaanka Kiambu oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kiambu. gudoomiyaha guddigan Wafula Jubukati ayaa waxa uu dhaliisha kaga timid xisbiga talada dalka ee Jubilee ku tilmaamay mid aan la xaqiijin karin oo niyad xumo ay ku dheehan tahay. waxa uu carabka ku adkeeyay in guddigu aanan u eexan musharrixii xisbiga UDA ee ku soo baxay doorashadii halkaasi ka dhacday. sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan doorashooyinkii ku celiska ahaa ee dhacay tan iyo sanadkii 2017 loo maamulay sida sharciga uu qabo. Jubukati ayaa xusay in cid kasta oo tabasho qabta ay xaq u leedahay in ay maxkamadda dacwad geyso si loo qanciyo. wuxuu intaasi ku daray in eedeymaha loo jeedinayo guddiga aynan sawir fiican ka bixinaynin u diyaar garowga doorashooyinka guud ee sanadka 2022. hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha dalka IEBC ayaa yimid kadib markii guddiga qaran ee maamula xisbiga Jubilee uu sheegay in mas'uulka ay ka tirsanaa xisbigaasi ee lagu magacaabo Kariri Nichama oo loolanka asagu ku matalayay aan fursad buuxda uu ku guuleysan karo la siinin inkastoo aad uu isugu kalsoonaa. doorashada ku celiska ahayd ee 15-kii bishan ka dhacday deegaankaasi ayaa timid kadib markii bishii 3-aad ee sanadkan uu gooriyooday Paul Koinange oo asagu shacabka halkaasi ku nool ku matalayay baarlamaanka waddanka. madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto ayaa siyaasiinta doonaya inay sanadka 2022 kula tartamaan xilka madaxweynenimo u soo jeediyay in ay diirada saaraan qorshaha ay u hayaan kiyaanka oo aysan gudbin amaba ka gudbin aflagaadooyin. waxa uu Ruto xilli uu hoygiisa xaafada Karen kulan kula qaatay hogaamiyeyaasha ismaamulka Kiyaanka ee bartamaha dalka uu sheegay in Kiyaanka ay go'aamin doonaan cidda noqonaysa hogaamiyaha xiga ee waddanka. waxa uu sidoo kale kula taliyay in xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada la faahfaahiyo waxyaabaha garab kasta oo siyaasadeed uu ku soo kordhinayo horumarka waddanka. sidoo kale William Ruto ayaa waxa uu beeniyay in uu laaluushay siyaasiinta ka soo jeeda gobolka bartamaha dalka ee xulufada la'aa, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid uu siyaabo kale u maareeyay amaba uu saaxiibtinimadooda ka iibsaday. Star FM ka dhageyso garbahaar mowjada ah 89.0. madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa kormeer waxa uu ku tagay goobii laga xoreeyay Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Midub kadib markii dhawaan hawlgallo waaweyn oo ay qaadeen ciidamada xoogga Soomaaliya Al-Shabaab ay kaga saareen deegaanno badan. madaxweynaha ayaa safar dheer oo dhanka dhulka kaga ambabaxay shalay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Midub isagoo gaaray gelinkii hore ee shalay magaalada Wasiile ee gobolkaas Midub ugana sii gudbay deegaano kale oo dhowr ah oo Al-Shabaab laga xoreeyay. saraakiisha ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ee hawlgalkaasi ka wada aagaas ayuu madaxweynaha warbixin ka dhageystay iyo deegaanada ay la wareegeen.
madaxweynaha maamulka galmudug oo ay wehelinayaan wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe kormeerkooda ku soo afmeeray degmada Camara iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo dhamaantood Al-Shabaab lagala wareegay. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo ugu baaqay inay taageero u muujiyaan ciidanka xoogga ee howlgalka ku jira, waxaana uu sidoo kale laamaha amniga kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgalkan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi ayaa warbaahinta wuxuu kula hadlay deegaanka Qaycad ee shalay ciidamada xooggu ay kala wareegeen Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi Al-Shabaab. waxaan caddaynaynaa inaan gacanta ilaahay loo geliyey, ilaahay baa mahad iska lehe. Qalcaddii ama bayskii cadowga ee Qaycad shalay bay ahayd. Markii aanu u warramayna idaacadoo aan lahayn, insha allah waa soo afjaraynaa. Qaycad gacantaan ku haynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda galmudug iyo ummadda mudugba. Waxaan u caddaynaynaa Qaycad inaan gacanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ciidankii, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee deegaanka, ciidanka deegaanka, ciidanka aan u bixinay oo aan la'aantoodba soconeen, dhammaan inaan u mahad celiyoon dhaho ilaahay baa mahad iska leh. Thumma ilaahayna bacdi adinkaa mahadda aan idin celhaya. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo senator Cabdiqaybdiid oo runtii asaguna qayb lixaadla ka qaatay saraakiisha oo aanan midmid u magacaabi karin, dhammaan saraakiisha qaybta 12-aad, ciidanka nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidamada deegaanka, ciidanka danab, dhammaan cutubyada 12-aad, cutubyada kala duwan ee daraawiishta heer gobol, wasiir fiqi oo afhayeenka oo hadalkana u mataqaanaa faahfaahin doona, dhammaan ciidanka gorgor, dhammaan ciidamada kala duwan meel ay joogaanba inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waajibkiinibaad gudateen dalkaa idinku leh, dadkaa idinku leh, sidoo kale dadka shacab deegaamadan inay deegaankooda ku soo laabtaan si nabadgelya xor ah. Waad arkaysaan waa laydin xoreeyey ku soo laabta. Waxaan kaloo sheegaynaa inaanan ka harayn cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Tabartoodii waa kaa, waa kuwa alaabtoodii, alaabtoodii qashinkoodii waa kuwa meelaha ay uga tageen, difaacoodii waa kuwa kanaan asagoo laba raac iyo saddex raaca aanu soo jiirray. Badeelkan waa kay dhulka ku qodanayaan oo arkaysid. Waxaasoo dhan alxamdulilahi rabbil caalamiin, dhiiggooda iyo dhaawacooda waa ka halkaa daadsan. Aad baan ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, ilaahay baa mahad iskale, guushana waa fajiyey. rabaa inaan afhayeenka ayaa faahfaahin doona. Waa wasiirka, waa afhayeen, waa mujaahid, waa fidaa'i. Intaba runtii waa yahay, sababtoo inta hawsha lagu jiray ani asagoo waa isgarab taagnayn saaxiibadeen ciidanka cirka dhammaan waa u mahad celinhayaa. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ka badan 70 Al-Shabaab ka tirsan in lagu dilay dagaalkii 5-tii cishe ee lasoo dhaafay ka socday deegaanada gobolka mudug ka tirsan. taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed General Maxamed Biixi, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. ciidamada kala duwan ee taliyuhu uu tilmaamay ee huwanta aan u bixiyey ee ciidanka qaranka iyo ciidanka galmudug iyo dadka deegaanka oo iyaguna gurmad fiican meeshaan ku soo muujiyey, runtii maantay waxaa la gaaray halgankii dagaal. 5 maalmood 1 isbuuc ugu yaraan ayay qalcadan waxay ahayd qalcadda ugu weyn ee dee gobolka mudug ay ku lahaayeen oo rabeen inay kaga duulaan deegaamada kale. qalcado kale oo gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin way jirtaa, laakiin halkan waxay ahayd niman ajnabi ah iyo Soomaali iyo dad khubaro ah ayaa joogay. waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafo dhan dhaawac iyo dhimasho. 2 maalmood ka hor dagaalkii dhacay waxay halkan uga tageen 70 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho. Duqayntii intaa in la mida ayay haleeshay. kadib markii shalay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday amaba shaacisay natiijada guud ee imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya waxa uu asna faahfaahin ka bixiyey imtixaankaasi. sidoo kale wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay 12 arday ee ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee iyagu galay kaalimaha hore, iyadoo oo ay ka qayb galeen arday aada u tiro badan. wasiirka ayaa sheegay inuu hambalyeynayo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay imtixaankaasi, sidoo kale ardayda natiijooyinka wanaagsan keensaday, isagoo ardayda imtixaanka aan ka gudbinna ku booriyey in aysan niyad jabin maadaama ay sanado badan soo dadaalayeen. markii la qaadayeyna noogu dhameeyey, ammaanadiisana noogu ilaaliyey, sixiddiisii iyo habeentiisii ilaa laga dhejiyeyna si nabada oo aan buuq lahayn noogu dhameeyey. Ilaah saa mahadle. waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka wasaaradda,
شغالها وزارة دي قاسمية شودة الوزارة لها دولة قبل ذي ذا تعانك قلي ورنتي الوين اسكساري سيدي لو هرقلين لها أما وقولي سن لها امتحان كان مانتا أوفر إنه نتيجة دي سلسولة جيي وحنو هم بلينا يا انتي باستي وقدبتي وحنكالو هادو هم بلينا يا أردي درجة بدن قادتي أيضاً هذه هذا موقعهم بلينا يا يوالدين تودا دلالك وين أي موجين وحنكلهم بلينا يا أنت هرتي أيقال أفسرك الله بيو تبان سنين وحسو ودين وإني سن قلبي جبين وهدي سنة ضمبة إتحاك جلان وما دون كضعيف كويهين أما أي سنة ذو برانين إسقي جان وسنة كان سنة كان سو صعدة نسيت الله شيء نقاسمها يو وربحين ترك اللقاء آخرين هي نسكولات كقارنة كالمة في عم بيكجران وقوان بلينا إن أيجي ما مولياش هذا كونا كالمة هوسا أي كجران وحان سمين دوننا إن شاء الله تعالى لبكون يسغالي طبعا لبكون يلباطن لبكون يكوي لباطن سد حدا السنو هيا أناليسي هم ببارد لغو سمين دونا سكولات كمركة سد حدا السنو أرددوا ذا وذا دعين وزاردة طلابي كغادي دونتا إن شاء الله تعالى سويتوا حوي مصوما سقا وحبر الشد إلا مصوما سقو رالي كمان نقول إنه يوالدين تحوالا لقرتو الموهدا وحلا برينة رالي كمان نقول إنه أريد أسوا قرارتها إلا كوا كورو خاك دونا وحاكلو عن إيه شيئي دوكسي سارة سكولات كدوكسي يدا سارة وفن فور كليا ديها أما فهم تري فهم فور كلية ديها لابكوني كوي لبعتن لابكوني لبي لبعتن الباب بدأ أيال سوق رفتي ما أنتو حيك بلاودا أردك الصوماليات وإنو أفرت السنة دا أدو الرب هجرو دا أدو الرب هجرو وإنو أفرت السنة لكتا اسكولك فهم ون فهم تو فهم تري فهم فور دوكسي قهوسي والد الددجين كرا ومنجن واللو سميي أردك وحبرشيدة كوين هذا لكن أفرت السنة وإنو نكتان سي ويرابان أرضي ذا عيسى، ولين لما بركة عدوا وبدني هاي، أرضي ذا إني وذا بعسان بالربا، بركة وحياة بعس وحلو حق من كرا، إن سكولات كاس اللي جوجيو، يو إن سكولات كاس إن أرضي ذا وذا إيد فرق وانتلي، ود عيسنا، يو حلاقة قبته، لبعس خدي ذا وحوا وزير ده خرقة قدون طا ما أنتوا عقدن بيا، جامعة بها يجنا وحوشي لنا، إن عيسنا أرضي أن شهادة جامعة شهادة الدكسي السرعة وزارة وذن إيسان قبانين المها إيسان لقوينين جامعة إياه قبطة أرضي نعضي وأرضي مركو جامعة دم إياه شهادة مركو الرميلة تصديقية أرضي الدكسي السرعة كباو بحنبا أرضي ما أسوى صونو نقضين وعليس بدن إياه كجرة مركو جامعة دها وعنكور قلين إنا إن أرضي ذا أعضي إيسان قبانين أرضي فرصة أفرن وعنو سيديت من جرة وحوينو كلامو يمالي وينو دادالاون ومركالاون وكل نقضاء نمانتين نوادين مهد علينيا وحان كلوه المامي بوليس كالصوماليات تاليو هودا يسراكيش هودا وصيرك وصاردة وحبر الشدة دولد فدرال كالصوماليا عبدالله عرب يعد كاسي اها وقدم بإنتين دولد كونفر أفريكايا شيكتي إن ربشديه كردعي ودن كاسي اي قلافتين نلشا صدح بقول صدن يتدبر روح tiradan ayaa hore waxa lagu sheegay 226 balse dib u eegis ayaa lagu sameeyay waxay isugu jiraan 79 qof oo lagu dilay gobolka Gauteng iyo 258 qof oo ayaguna ku nafwaayay gobolka lagu magacaabo KwaZulu-Natal mid ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska madaxweynaha dalkaasi ayaa laga soo xigtay in tiradu ay korortay kadib markii dad ku dhaawacmay rabshadaha ay gadaal ka geeriyoodeen rabshadaha oo sidoo kale hanti badan lagu boobay halka goob ganacsina lagu gubay ayaa looga falcelinaya xarig 15 bilood ah oo maxkamad ku taala Koonfur Afrika ay ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo loo haysto falal musuqmaasuqa warkii ay kala socoteen idaacadda Saif ee codka gobolka Qoy Bari waynaga intaas anoo Faadumo urku soo jeedinayay Yuusufna uu farsameynayay warkan warka xigeenta ku kulmayna nabaday